بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha hay'adda Sodma ka hortagga musiibooyinka runtii maanta waxaan yeelanay shir aad iyo aad u qiimo badan waxaan uga mahadcelinaynaa hay'adda sida ay noogu soo birdhigeen warbixinada khuseeya arrimaha fatahaadaha ee laga baqayo inay dhacaan waqti aan naga fogeyn oo bilo kadib ah waxaan rabaa inaan xaqiijiyo insha Allah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay in uu ka qayb galo badbaadinta iyo u gurmadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan haddii Alla idmo oo la filayo inay ka dhacdo musiibooyinkaas fatahaadaha ah waxaana diyaar u nahay insha Allah inaan hay'adda iyo annaga iyo dhammaan dawladda oo isgarabsanaysa inaan ka shaqeyno maadaama marka horeba shaqada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahayd inay dhiigooda iyo dheecaankooda u huraan ilaalinta shacabka iyo dalka haddana insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno hay'adda ka hortagga musiibooyinka iyo dhammaan guddiyaha kale ee loo qabtay hawshan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelba uu joogo uu heegan u yahay sidii uu u badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed fatahaadaha iyo looga baqayo dhibaatooyinka ay keeni doonto ilaalinada soo socota waxaan hay'adana uga mahadcelinaynaa sida ay noogu soo bardhigeen warbixinta qiimaha badan iyo saadaalinta qiimaha badan ee ku saabsan arintaas aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay hanaga qabto musiibooyinka haddii ay dhacaan insha Allah waxaan diyaar u nahay wixii tabarteena in aan kaga qayb galno haddii Alla yiraahdo badbaadinta shacabkeena